kulanti waxaan wanaagsan dadka nadaamanaya meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Somali American TV on si toos ah idinka soo gudbinayno studiyahayga ku yaalla magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka dawadayaal sida wararkaba aad ku maqleyseen ama aad ogaalkiinaba sodonkii bishii dhammaatay ee July waxaa la dilay Fuad Shakur koob iyo sodonkii bishii Julyna waxaa la dilay Ismaaciil Haniyeh arrimahaasi dhinaca bariga dhexe marka aynu ka hadlayno dilalkaasi waxay keeneen shaki badan oo dadka qaarkii ama dowladaha qaarkood ay u qaataanba in waddanka Iran uu ku lug leeyahay Iran ayaa ballan qaaday inay ka aarsan doonto Israa'iil oo ay u soo aari doonto Ismaaciil Haniyeh oo bartamaha Iran lagu dilay haddaba waddanka Faransiiska ayaa weeraradaasi oo caalamka oo dhan laga maqlayay Iran inay aar gudan doonto waxa ay soo jeediyeen codsi ah inta ciyaaraha olombikadu ay socdaan in weerarkaasi aanay qaadin Iran iyadoo ciyaarihiina caawa lasoo gebagabayn doono haddaba weerarka Iran ma soo socdaa mise waxba kama jiraan muxuu noqon doonaa sideeba u saameyn doonaa weerarkaasi haddii Israa'iil iyo Xamaas ay isgacan qaadaan oo ay heshiis kala saxiixdaan arrimahaasi oo dhan weerar iyo weerar la'aanba sida wax u dhici karaan waxaan ka wareystay Cali Biixi oo khadka telefoonka ee Birmingham aan kula xidhiidhay waddanka UK Cali Biixi mar kale ku soo dhawow Somali American TV Cali Xaraare waan dhowahay waanad mahadsan tahay waana salaamayaa shaqaalaha Somali American TV iyo dadka ku xidhanba calow meeshan maxaa isku hoos jira Israa'iil iyo Xamaas waxa la leeyahay wax suurtagal ah inay heshiiyaan waxa la leeyahay Iran weerar bay qaadaysaa waxa leeyahay xisbilaha iyo xuutiyiinta waxay dhabacsan yihiin haddii Xamaas iyo Israa'iil ay heshiiyaan in iyaguna ay weerarka joojiyaan Faransiiska wuxuu leeyahay bal inta olombikada la dhammaynayo noo kaadiya Mareykanka iyaguna waa u diyaar inay difaacaan Israa'iil bal arrimaha noo faafay aliyow intelligence-ka Ingiriiska wiigii hore ayuu soo qoray marka bisha laba ahayd oo uu yidhi Iran waxay dagaalka qaadaysaa maalinta bishu 12 tahay habeenkaas oo olombigu soo xidhmaayo markaas Faransiiskuna wuxuu ka codsaday Iran in aanu weerarka imika qaadin waxa ay soo qoreen joornaalada ama websaydada Axios ee Mareykanka iyo New York Times iyo Washington Post iyo Bloomberg CNN ABC waxyaabahaasoo dhan way falaqeeyeen way qaadaa dhigeen marka Iran ilaa 1 bisha way hanjabaysay iyadoo caasimadeedii gudaheedii meel 700 mitir u jirta madaxtooyada qasrigii madaxtooyada iyo meesha lagu caleemsaaray madaxweynaha dalka Iran Mascuud halkaa lagu dilay Ismaaciil Haniyeh labadii habeenimo isagoo hudheelkiisii hurda madaxtooyada lagu soo dhaweyn jiray dadka madaxda ah markaa waxaa la filanayaa ilaa maalintaana Israa'iil yuhuuddu way Iran way hanjabaysay yuhuuddana intaasoo dhan baqashay ku noolayd xisbullah laftiisu markii laga dilay Fuad Shakur ilaa maalinta uu hanjabaayey weerar ma soo qaadi doona kama dambaysa xuutiyiintuna waa tii la garaacay xudeydii iyaguna waxay leeyihiin weerar aargoosyaan soo qaadayna marka wixiiba Israa'iil way seexan weydo way joogi weyday awalla Israa'iil baa bariga dhexe aan dadku seexan jirin carbeed iyo dowlada carbeed marba jirta 5 dal oo carbeed intay la dagaalantay 4 dal oo carbeed ay ka qabsatay Masar iyo Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaanba ay dhul ka qabsatay ilaa maalinka maantana ka haysato Israa'iilna imika ay baqanayso marka muusaadka gacantiisii dheereed way shaqaysay oo watua taa weli kusoo dilaysa meelo badan iyo dalal badan dad laakiin gudaheedii waxaa baabiiyey xisbiga Xamaas ama jabhada Xamaas ee muqaawamada oo baabiisay awooddii Israa'iil ay ku faani jirtay iyo xooggii bariga dhexe ku sheegan jirtay oo dhulka la dhacday hubkoodii ciidankoodii oo khasaare weyn u geysatay oo Israa'iil fashilisay oo xuduudkeedii goysay oo waxay haysteen kasoo qaatay waxay hub haysteen waxay dad haysteen 2,200 qof kasoo jilaabtay waxna laayay waxna soo kaxaystay marka ilaa imika baqashadii iyo dagaalkii Iran iyo dagaalkii calaamisay weli waa la sugayay aargoosigii caasimadeedii lagu dilay Ismaaciil Haniyeh guddoomiyihii jabhada Xamaas iyo markasi siyaasigeediiba marka Iran weli hanjabaadiba wada waxna kama suurta gelin waxna ma soo dhowa malaa saasaa filayna ilaa imika hanjabaadiba ku jirta laakiin haddii ay heshiiyaan Xamaas iyo Israa'iil weerarka
حزب الله يويرك حوتين تبع هل كاس كل ما نحليه أنا أقول أنت إسرائيل فلسطين أما غزة يويرك سب الدجال كي يقول سعنا هذا بإيران لا هو حسوا إذا أنت إيشين يعني حماس هي إسرائيل أو يعني يويرك كان كاس شو كسر يقول حمر رواية با ما دبا ما دولة تصبا بحوية هلا ما قرنا يلا ويه عالم كو حليين عالو هدي وير عرقوسي اي قادو ايران وحا دبنو قونيسا ان ديلكي اسماعيل هنية انا اللوكو لهين لكن هدي وير كا اي قادو ويدو ويهان شباد داسون سي ودو مدو وحال عركا ان ايران اي كلوك لهين مؤامرة داسي لغو دلي اسماعيل هنية سيدا ميا عرنتو هايو عاليو هدي اي ايران كده بيسو وير كا او اي قادو وما هو كبري هوري قادة أبري إيرلو لطسكا هاي سحرة إسكاك دعاي أي سي إعلامي سيش يكتي إلو سي ديار قروبي لكن ويرر أن لفلاني هدي قادة أو إسرائيل كو قادة تاسوها عدين سائنه وآرستو لكن هدي أي سلاسون كوشي سعطو يحن جبادة كوشي سعطو وحي نقر إسا إسماعيل هنية إن أي إيران دي شيء ويقدم بيسد الكسي مؤامرة دي سي ويستغن وحل اللود ليا نين أدق بوها وضع هذا الذي إسرائيل يا حماس أيو كو أدكي يملك وحلي نين كان ينقه قادو خاربتيا إن كستوي نين كلف لنا ينقني يمادو خالي مش على سياسية أو سنك سياسي كان ولا قلت كرا لكن وحابة يمس نوار أو لو دورتي نينكي حزب حماس حقامين أيي إيو سياسة دي يعيرن كي يأبان دوله متى قدرن بعد عضي إسرائيل واني فلانين وياي أن علي بالحديبة يدعو إن أي وير غادو إيران وير كاسي يا أبو بعد جاي يا الله دجال مية مدرك المريكة الله دجال مية إيران ما إسرائيل بالله دجال مية ما إسرائيل يوم مريكة هو ضص على الله دجال مية سيد حالك نقوله عليه وينقولنا هاي إسرائيل إن النقطتي dal aan kaliigi waxba iska celin kareynin oo weerarkii horeba Israa'il waxa difaacayay Mareykan, Faransiis, Ingiriis ayaa sawaariikh ka soo riday marka era ee Israa'il waxay noqotay dal aan isku filayn oo isdifaaci kareynin oo cid kale difaacayso marka waxa difaaci doona Mareykanka iyo dalka reer galbeedka oo maraakiibtoodii dagaalada iyo qawaasadahoodii iyo gujisidoodii iyo goob يردو هودي وحي بابا تكيري ودونية إن الدفاع عن إسرائيل لكن إسرائيل ويفا السلانتي بريغا لحا تل عن الدفاع كرينين أي النقطي تاسنا أو عيدا كودي للتبيي وهوود هودي لكوف صدي أو قبة حديدية وحي لعرين شري وحبك الشقين ويدو حبك ما ويدو خلقشي ولين عنا حزب الله مالك كسو طورية سواريق حق حلسيين تنا أي دكدو دي إيلات أي بابيين oo xigeen albaabada soo xileen marka Israa'il waxa weeye dal aan kaliye istifaaci kareynin ee difaac u baahan Mareykan iyo dalka galbeedka oo iyaguna difaac diyaar u leeyihiin warar ku tiri kuteena ayaa cala waxa sheegayaan in dalal carbeed qaar ka mid ah dalalka carbeed ay gacan siin karaan Israa'il wadamadaasi aan Urdun waxa sheegtay in hawadeeda Iran aanay soo gali karin Iranna diyaaradahaydu ama hawada ma marin karaan ba aan Israa'il hadii aan si marin Urdun wadamada kale ee leeyahay garab baysiin karaya waxa kamid ah isaguna Imaaraadka Carabta iyo wadanka Masar arrimaha maxaad ka ogtahay aliyo dalka Urdun wasiirkooda arrimaha dibadda maalintii wuxuu xub joogay Tahran isagoo aan 15 sano wax xidhiidh aanay lahayn dalka Urdun iyo Iran marka wuxuu tagay arrimaha iyo hawadii soo marina iyo hawadii naqasa ban ku marayna ciidamada Mareykanka ee Urdun degani waxay yeegayaanay soo ridin haday soo ridaana ama Urdun soo ridana waxay noqonaysaa in aan dagaal Urdun ku qaadno lafteeda oo sawaariixu ay ku soo dhacaan marka hanjabaad buu sameeyay Urdunna way baqatay marka dhowr saldhig buu Mareykanka ku leeyahay marka saldhigyadaasu kulley way shaqayn doonaan Israa'iilna diyaaradaheedii way qaaday oo waxay geysay Qubrus markii horena Urdun bay geysay laakiin Urdun way ka qaaday imika Qubrus bay geysay si ay weerarka uga qayb galaan Qubrusna Xisbullah waa hanjabay marka laakiin saldhig weeye uu leeyahay Ingiriiska oo halkaasay diyaaradooda ka soo kacayaan Masarna way ku lug leedahay sawaariikhda qaar bay doonaysaa inay soo rido waayo Masar ninkan siisi ma madax bannaana waxa weeye nin
ayuu ku meesha dhigtay oo ku hayo oo Israa'iil u shaqeeya oo Falastiintii albaabada ka xiray inay ka soo gudbaan dhinaca kale qasa ka soo gudbaan Masar u soo gudbaan qofkii halka ka soo gudbiyay in 7,000 dollar buu bixinayaa ilaa 7,000 dollar oo ay masaaradu ka qaadaan soo laaluusha marka qafaskaasay ku hayaan iyo gidaarka marka way hanjabayaan iyaguna xalleeya saldhigyada Mareykanka ee dalalka khaliijka laftoodu way soo riidayaan laakiin haddii ay taabtaan raadaarka eeran uu qabanayaa way garaacayaan guryahooduna waa quraarad kuma dhacaan saldhigyadoodaasu quraarad weeye Imaaraadka iyo Baxriin iyo waxaa soo dhami marka mad ku dhacaan inay eeran wixeeda taabtaan ugu dambeyntii Cali Bixi haddii weerarkaas uu dhaco Iran laga filayo adduunyada sidee u ekaan doontaa haddii Mareykanka kusoo galo Israa'iil soo gasho Iran cid kale garab siiso miyaan la odhan karayn hordhici dagaalkii saddexaad baa soo socda aliya waxaa soo dhamaa haday soo galaan bariga dhexun baa gubanaya saldhigyada Mareykanka way gubanayaan Gadar iyo Baxriin iyo Imaaraad iyo Sacuudiba ku yaala xaggana xuusiinta ka garaaci doona iminkana waxay heleen hub cusub oo Raashiyan ku siiyey oo telecommunications oo dhan jari doona Israa'iil leedahay iyo wixeedaasoo dhan si sawaariikhdu u nabad gasho oo ku dhacdo dalka Israa'iil laakiin hadday meelo waaweyn ku dhacdo taas waa argoosi laakiin hadday sidii hore kale noqoto ma noqonayso laakiin Mareykanku soo geliya waanu ku qasban yahay haddii Israa'iil la garaaco marka isaguna wuxuu garaaci doonaa Iran iyo meelo badan laakiin dagaalkii saddexaad ma dhacayo laakiin bariga dhexe ayuu baa guban doona waa dadal nuclear haysta maaha 15ka dalal nuclear haysta haddii dagaalama kuwaasunba dagaalkii saddexaad bilaabmi kara laakiin kuwan waa la kala raacayaayo kubad baa lagu dhex ciyaarayaa sidii caalamka saddexaad awalba loo weerarin jiray oo batroolkooda iyo xoolahooda iyo wuxooda khasaare la gelinaya laakiin dagaal saddexaad oo dhacaya ma jirto laakiin kolley way xumaanayaa xaalku iyo nabadgelyada bariga dhexeba laakiin mudday taagnaanaysaa laakiin waxaa soo dhan Mareykanka ayaa ugu wacan oo u sababana waa hagaag aad iyo aad baad u mahadsantahay mar kale Cali Bixi Cali Xaraari adiga mudan waa hagaag daawadayaal kaasina waxa uu ahaa Cali Bixi oo aan ka wareysanayay weerarada ay Iran damacsan tahay iyo hanjabaadaha ka soo yeelaya dalkaasi Iran in weerar ay ku qaadi doonto marka ciyaaraha Olombikadu la soo gabagabeeyo iyadoo ciyaaraha si Faransiiska caawa la soo xiri doono daawadayaal barnaamij kan oo kale ah intaynu dib u kulmi doono inta ka horreysa waa Cali Xaraari oo dhammaantiin midig ka tagay sidaa iyo nabadgelyo.